in aanu raadsano oo nafaqo ka dayno baarka diinka la yiraa waa noloshayda ilaa hadda waan isweydiiyaa oo runtii waan ka ducaystaa dee waxa weeyaan waad qiyaasi kartaa ciidan dhan culweyne aan raadi ay ku xidhan aanu jirin waa gacan taabasho cadow maana kugu hareeraysa cadow baad ku dhex jirtaa kulanti waa ana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano meel kasta oo joogtaanba ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ka qaadi doono maxamed xuseen meecaad oo ka tirsanaa ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed ee SNM kana mid ahaa raggii soo galay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland sida oo kale maxamed waxa uu ka soo qayb qaatay isaga oo ku dhaawacmay laba goor dagaalkii ku dhixmireeyay ciidamadii uu hoggaanka u ahaa General Maxamed Siyaad Barre iyo jabhadii SNM magaalada Hargeysa ayaa hadana waxa uu ka soo qayb qaatay dib u dhiska Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maxamed ayaa kula kulmay magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. Ee ugu horeyn Maxamed ku soo dhawaa wareysiga gaarka ah ee aan ka qaadayo iyo telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Ugu horeyn annaga waxaan ku bilaabaynaa wareysigeena taariikh nololeedkaaga oo kooban. Bismillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah. ilaahay mahad u sugnaatay oo mahad iskale kaligi Yusuf aad ina wax kaaga mahad celinaya barnaamijkan aad ino daadihiinayso Bulsho TV runtii waxaan uga mahad celinaya adeega hufanay bulshada u hayso hadii aan ka jawaabo su'aashaada ah taariikh nololeedkayga iyadoo oo si kooban aan u soo gudbinayo waxaan ku dhashay duuleedka magaalada Hargeysa waxaan waxbarashada dugsiga hoose ka bilaabay dugsiga ee biyo dhacay oo ku yaal qoyga Hargeysa dugsiga dhaxan isagana waxa aan ku qaatay dugsiga biyo dhacay isna ku yaal qoyga magaalada Hargeysa inta waxaan uga gudbay markii aan dugsiga sare u gudbay waxaan waxbarashada dugsiga sare ku dhameystay dugsiga 26ka Juun oo ku yaala dhabarka dambe ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland aan markaan inta waxbarashada halkaan ay maraysay runtii ma noqon ardaydii waxbarashadoodii imtixaanka ugu dambeeyay u fariisatay waa duruufo badan oo wada ku gadaamna ayaa ay saamix weeyday aan marka waxaad iwana ii muuqan wayday wax mustaqbal ah oo horumarineed oo aan halka uga sii gudbi karaa xagga waxbarashada kol had inta regimekan wadanka haysto waxa aan runtii aad u xiisayn jiray oo xagga sportka oo kubada kolayga ayaan muddo ciyaaray oo dugsiga garoonkii timcada loo oran jiray ayaan ku ciyaari jiray garoonkaas oo kulay ku kulanay nin had saxafi weyn oo la yiraahdo aan Cabdisalaan Hereri oo ku kulanay garoonka waqtiga isagoo dadkii garoonka ku xidhnaa kamid ahaa waxaan ka mid noqday tababarayaashii dugsigii ee hadda kuun gabdhii magacooda ku ciyaaray tababarka absiin jiray markii dambe waxaan go'aansaday inaan u gudbo xagga Itoobiya waxaan u gudbay xagga Itoobiya waxaan ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadanka Soomaaliyeed xarumiisii Itoobiya muddo dheer ayaan dagaal ku soo jiray ka bacdi waxa Ilaahay noo saaray inaan dalkii xoreyno oo gacanta shacabkii ku soo noqdo ee gobolada qoyga galbeed magacooda loo oran jiray oo imkana la yiraahday imkana Soomaaliland Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan markaa u bayray xagga dhismaha ciidamada inaan kala qayb qaato umadayda muddo dheer ayaan ku soo dhex jiray gaar ahaan xagga tababarka ciidamada ka bacdi markii aan isiriday waxa weeyaan intaadii waad qabatay waxaan isiru hanbay bar waxa hawl kale daa umada inteedii kale waa joogtaa waxaan markaa ku dambeeyay inaan qurba joog noqdo markaa hadda waxaan ka mid ahay shacabka reer Soomaaliland ku sugan qurbaha wadanka UK gaar ahaan magaalada London waa tahay maxamed haddii aan intaas kaga nimaadno taariikh nololeedkaaga iyo waxbarashadaadi waxaad ku biirtay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga ah ee SNM sidee baad ugu biirtay halkaad si kaga biirtay run ahaantii hore inuu sheegnay in cadaadis iyo daaga jugleyn badan ay jirtay cadaadiska iyo daaga jugleyntii waxa ay keentay in oo demarka hore hamigaygu ahaa oo xiisa fara badan u qabay inaan mar uun isdhex taago xarumaha ay SNM ku leedahay gudaha dalka Itoobiya marka aniga iyo nin la oran jiray Axmed Haaji Maxamed Allaah yarahma ayaanu ka wada baxnay subax barqa ah magaalada Hargeysa waxaan u sii diyaar garownaa oo sii gashaynaa qalabkii aan deeyo ugu talagalay inaan halkan ama waqtiga dheer aan maqanahay de wax tar inoo noqoto waayo hu iyo dhar qaadan kara ma jirto waxaan ka baxay magaalada Hargeysa 8:00 subaxnimo waxaanu lug ku tagnay meel ay raadada xareed oo magaalada Hargeysa aad ku dhow meesha xareed la yiraahdo nin jiciir la yiraahdo maqaaxi ku haystay jiciir waxa halkiisa ka anba bixi jiray niman qaad ko tarabaana wadanka soo geliya iyo rag isku jira
oo lug ku tagay Itoobiya ayaa goobta ku kulmi jiray marka dadkaasi si ay noogu noqoto kuwii nasi gacan qaban lahaa nasi jid marin lahaa ayaan goobta u tin way gaad lama raaci karo dad baabuur raacdo halka wareysa laga gala degaya way waa loog yahay dhalinyaro xagga Itoobiya oo socota u jeedadoodu waxa ay tahay subaxa kan magaxdi tagna jiray wax nagu la tiriyay inaanu doox yar u dhawaa iska fariisano ilaa inta bal nimankan meesha Soomaaliya askartii ay meesha urta ka qaadayaan waxa aanu markaasii u gudubnay inaan dooxi fariisano waxa ku dhawaa meel uu deganaan Sheekh Cabdiraxmaan Loorin jiray Sheekh Maxamed Gaadhi walaal yarxmaa u dhintay halkii baan ilaa fiidkii fadhinay marba cuntiyar meesha loogu keenay 10 habeenimo ay waxan la kulanin dad Itoobiya oo socda oo dadkii qaadka Itoobiya ka keen jiray magaranaysa degtooda oo deglayaal baa loorin jiray kuwi ayaanu socod markooda bilownay meesha la yiraahdo xareed habeenkii u dhawaa socod baan ku jiray meel biyaad ka cabtaan ma jirto meel mustaakirra ma jirto dad magaalo iyo dhalinyaro magaalo ku koray waad garan kartaa oo socodka inta la gelayo ilaa Itoobiya rabo inay ku tagaan runtii tacab badan ayaanu dareemayna dhib badan balse waxaan ku ilaawayna hadafkayaga ah wax ka weyn oo nafaxayaga inaan u hibeyno umadayadan oo dulmiga cadaas kaga dulqaadno ayaanu soconaa marka culays kasta dhib kasta oo marka aan dareemayno waan dulqaadanaynaa inta dhaqo joogsibayno ahayd wax laga baqayaan nimankii askartii dawladda siyaad baray inay halkan dhexda naga hesho siyaabo badan baan inay dhexda ugu fariistaan oo dadka qaadka tarbaanka sida markii Itoobiya ku soo lacag bay wadaan si lacagta uga dhacaan dhalinyarada gudbaysana si ay u qaban lahaayeen labada arimoodba jidka waa loo ilaaliyaa waxaanu habeenkii dhan goor ku jirro aanu hadba meel si fariisano goor ay ahay 10 subaxnimo ayaa waxaan ka gudubnay xadka meel uu dhameeyay tuulada la yiraahdo Faraweyne aanu ka gudubnay markaas ay daalku nagu soo baxay waxaanu ugu wargeliyeen in aanay dhaweyn xarumihii SNM ee meesha Garabidhan la yiraahdo waxa cabar la soconay inay jabada ugu horeysay xaruntoodu ay tahay inoo ay noo jirto socodka sidii aan ku wadanay anagu waxba bis bar iyo bis toona doonay waxaan gaarnay xaruntii u horeysay ururka SNM ku lahaa meesha la yiraahdo Garabidhan aad bay noo soo dhaweeyeen gaadiidna lagu qaadasay ma jirto waa inaan loo gudbiyay meesha la yiraahdo DBW weyne oo ay ahayd halkii qoraalka iyaga ama magacyaga miliiskii SNM ka geli lahayn ay tahay meesha DBW weyne la yiraahdo halkii dhalinyaro kale aanu sii raacnay oo waqtigaadii halkanka noogu horeeyay oo deha ragii jid hore ku sugnaa waxa noo galbiyeen meesha la yiraahdo Dabal Weyne Dabal Weyne hadda markii aan tagnay arrinaan aan filin baan la kulan oo aad fajacsan noogu noqday waay marka aad doonayso inaad cadaw iska difaacdo oo dalkaaga xoreeyso hamigaagu meel siru taagan yahay markii aan isqoreenay magacyada aanu dhiibnay su'aal baan la weydiiyay qoladiina sheegana lagu arintii yaab inagu noqotay qorada wixii laga doonayay aad bay noogu adkaatay labadooda way seegnay waxaan isku qancinay qaday arintu halka maraysay qoladiina sheega waxba qolayayna sheegine waxaan oranaynaa halka ma socono waxa lagu balwaayay waraa waa daalantiina war badan baad ka maqanay warbixin badan baad u baahantiine caaw ma garanaysan meelada hooyataan ha inaba magaalada deganaa oo waliba nirxaas kula haa baan kaxeeyay halkii habeenkii lagu bariyay habeenkii waxna lagu qanciyay noo sheeg sababta nolo weydiinaya qabiilku in ay tahay qofkan bila qofkan halka buu galaya dad buu ka yimid dadkiisi xiriir ma jiro telefoon ma jiro xiriir kale ma jiro si hadhowto hadda dagaalada ku dhimato si loo helo qofkan taariikhsi hebel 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 oo ree hebel ahaa waa wax la isku garto marka ujeedo kale iyo xumaan kale ma jirto taas aan ka raba tii waan u yeelay waxaan la soo jeediyay maadaama dhalinyaro arday ahaydeen maydu ka mid noqon dadka xafiisada ururka SNM ee jiidi hore ku yaala u fadhiya ee dadka imanaya waxaan qoraalada waxaan noqday aanu qalin iyo buug doonayna halkii aanu kan midban iska joogi lahayn waxaan u diyaarsanahay inaan noqono kuwa safka hore xabada galaya subaxii markaan 3 subax joognay dhalinyaro kalena meeshii yimaadeen waxaan loo qaaday meesha la qabri bayax toobarkii hore waxaan ka galay qabri bayax qabri bayax runtii horta waa deegaan Soomaaliyeed laakiin kasoo horjeeda wixii dawladda siyaad baray kasoo horjeeda iyo wixii waxba loo arkaa umadaba dad axmaaro u raacaya Soomaali oo dad Soomaaliyeed ku duulaya oo diintooda dhaqankooda intay ka tageen umad kala raacaya laakiin dadkan ma oga dhibaatada iyo cadaadiska iyo gumaadka lagu hayo umadan iyo waxa ka soo saaray ninada isaga oo nolol wanaagsan haysta kulli kuma doorsadeen dib iyo magaranaysa rafaad iyo nolol adag runtii qabri baa aan ku jiray muddo 3 bilood ah toobarka noocyada kala duwan oo dhan waa loo dhameeyay kulli duruufo nololeed oo fara badan wayna soo wajaheen waxa markii la arkay inay dhalinyaro aad u fara badan oo dhamaantay ardayda ah
وحال تاليسكي اسنم يو ردي توبي وحال اسلقات ان لو غدبيو دكسي اكتوبر ك اي لا يراهدو ان بابلي او اادو غدودي مغالده هرر لا يرا halkii baan u tagnay halkii waxaan la kulanay horta runtii arrimo aan filayn markii hore macallimiin ee SNM ayaa toobarkayga filinaysey waxaan la kulanay dhamaan ragga toobarka nasiinay oo Itoobiyaan afitoobiyaan baa ku hadlaya aniguna afitoobiyaan ma naqaan nin doonayo inuu wax ku baro oo afgaranina waa dhibaato waxaan la helay laba inaan oo iyaguna toobarka ku jiray Itoobiyaan ka yaqaana laakiin haddana qofka wax la baraya dhalinyaro ilaa 400 qof ku dhow deesidaad ugu soo gudbin kartaa oo ugu tarjumi kartaa luqad kale runtii way adag tahay meeshii waxa weeyaan runtii toobar adag baan runtii galay special commandos aya toobarka narsiinay waha een waxaan weeyaan tacafar badan baan meesha kala kulanay runtii waxa ga cuntada oo kala waa Itoobiya dhaqan waxa uu leeyahay cuntooyin gaar ah ayuu leeyahay inagu Soomaali ahaan cuntooyinkeena briska inta badan u badan waxa markaa iyadoo soo dhaweyn ahaan baabana loo diyaariyay in qadaydin looga dhigo bariis bariiskaasi wax iidaana ma leh waa bariis cad oo district ugu shubo laga soo rogay waxa noo raaca gaawayta basbaas Itoobiya basbaaska caan bay ku tahay ka border-ka ay cas adduunka u dhoofisa laba gaawayta lagu siinaya aanan ma leh wax ma leh waa in dadra meesha loo dhaweyn biyaha sida Ilaahay inuu aan kaaga dhigo adweydiisato waxaan muddo wadna tii dhibaato nagu keentay ina faqdarna nagu dhacdo gaajadi way naga jabinaysaa calooshii de runtii way buuxinaysaa nafaqadara nagu dhacday afkii baan ugu go'ay dhibaato badan ayaan la kulanay aan tii waxay na gelisay waxay dadkeenu inta badan maqlaan baa laga yaabaa sheekahan lagu maqnaa SNMD diin bay cunay nin direction oo nolol haysta diin iyo de wax dhulka gurguranayo uma dhawaado tii waxa nagu kaliftay in aanu raadsano oo nafaqo ka dayna baarka diinka la yiraa waa noloshayda ilaa hadda waan Sweden oo runtii waan ka ducaystaa adeey waxa weeyaan hadaba diinki qolbu Ilaahay ku dhaaray oo inuu arkaynaa oo dawa bahal qufilan sidee u gowrici kartaa haddii aad u hungurteen aad cunto taasi ina su'aal runtii waa wax adag waa wax kulli dadka dhageysanaya ay runtii dalayaab ku yara noqonayso dadba wax nool intii wax ka gurteen cunay laakiin duruufta xilligan ugu kalifisay ba ka awood badnayd waxan maanta dadka nolosha caadiga haysta ay kaga jawaan ma ka dareen celinayaan diinka marka dhabarka loo rogo waxa weeyaan bogcad buu leeyahay balaaran ba Ilaahay ku dahaaray xagiisa hoosta key waxa noqotay inaan dhagaxan ku garaacno muddadii hore waxna lagu wada baxay dadma laga qabtaa waa la gowrici kara waa la daba nibaahan intaas oo hawlan ma gali karo waanu garaacnay daasir dabka noo saaran irbiis baan ku guray baarkiyo de rafanaya intaana gudiis wax soo guranaysa isagoo noo runtii waa wax aad u argagax badan laakiin baahi baan wada deegaan Soomaalidu ka agdhow waxa taadi habeen aad martay karto ama neef ku qali karto dhulkii ma jiro waa oromo dad kareeraha naga xiga halkii ayaan muddo wixii waday waxa markaa wax saraakiisha SNM la joogay ninka la yiraahdo Maxamed Xasan Aadan gacmaha dheer Allaah raxma ayaa Disembarka waqtiga ku sugnaa oo ciidanka degsiisa guud uga wakiil ahaa aan tii baaqi wuxuu gaaray Itoobiya in la yiraahdo nafaqada raragay ku dhacday Itoobiya ku jiray aan Itoobiya ayaa baaq ba gaaray baaqaas oranayo dhalinyaradii Itoobiya ku jirtay dugsigaasi nafaqada badan bay tirsanayaan tii runtii Itoobiya way ka soo jawaabtay waxna loo keenay kalunki qasaxda marka wax dhibto naga haysataa waa qadada oo de quraacdii waa dhaabo waxna la siiyaa habeenkiina waa jabaati abaal yar oo adduun sida sabaayad inaan u duban tii aan soo gaadhay annaga diinka waa kala nabad galay laakiin diinkii aanu qalay wax mushkilad ku keenay dadkii deegaanka la deganayeen ismaan af aqoon meeshan horta waxaan ugu hareereysnaa beera qaada dhulkaasina mar lama oodo muddo hore tan waxaan u aragnay inay tahay ba dhul Ilaahay oo qaadkan de beera Ilaahay iska yihiin waxaan loo sheegay in lagu wargeliyo dad garan yar siisan dadkan beeraha leh in ay ila macaamil doonaan oo marad wax baahan ay sii doonaan nimankii oramada ahaay muslimka iyo muslimtan soo oran jiray waxay ogaadeen in diin cunay waxay markaan ugu qoreen dad aan islaam baahayn arintii waxay kaliftay galab galabaha kamida in anaga mid dhalinyaradii Itoobiya ku jirtay laba inaan baa dhaqaaqay waxaan barnaamijkii u tagay macaamilada lahaydeen dhalinyaro calan qaadahay soo siiyaan way soo oridan hal nin oo la oran jiray Allaah raxme bada bariis halkii bay ku dileen marka runtii duruufaha naga qabsaday dugsiga Itoobiya ay kamid ahayd nafaqadaradii waxay kaliftay in aan culoono
dadkii deegaanka markaan diinkii cunay dadkii deegaankuna hal qof isidii naga dileen marka halganka wuxuu ka soo bilaabay ilaa Baburi in dadkii jacalaa dalkooda inay xoreeyaan inay naftooda ay ku waayeen waaye maxamed waa dhacdooyin xanuun badan kuwaas aad diinka ku soo cuntay ee dagaalkii uu horeeyay aad ka qayb qaadatay markii aad tababar ka soo dhameysatay ee xagee buu ka dhacay haddaba waxa weeyeen tii aan dagaalka horeeyay aan ka jawaabin ee kuwaha ee horeeyay aan galay waxaan ka soo dhaqaaqnay magaalada Leeda Baabuli markii tababarkan u dhameysanay habeenkii waxaan u soo wayeenay magaalada Jigjiga ee ruuntii waliba waxaan ka mid ahaa kooxda u dambeysay oo dugsiga ka soo baxda ciidankii naga ka soo horeeyay oo dibiilo ku sigmay dibiilo ugu nimid ka bacdi waan laga raray waxaan loo diyaariyay waxa la yiraahdo dagaalka horeeyay markii ciidanku de ka soo baxay tababar dabrid baa la yiraahdaa hadii aan dagaal hore arag xarun gaar ah ma degaysid ciidan naga soo horeeyay oo 20aad la yiraahdo oo ku sugnaa maalintii aan halkan ka soo galay eeriyadaasi aan garabdhaan iyo dibiilo agtiisa oo magaalada Alay badal yiraahdaa kulaalaya ayaan la kulanay dagaalku horeeyay magaalada Leeda Cadaadle oo u dhow tuleedka Alay badal dagaalku horeeyay markii ka soo haa kaasna markaas dagaal noogu horeeyay ka bacdina waxaan u yeelanay xarun noo gaara markii aan dagaalka ka bacdi waxaan nolol jeheeyay anagu waxaan ahay guutir dheer Sayid Umar Sayid Umar markaa aa gooni ayaa la sii ciidankaas Sayid Umar wuxuu noqday ciidankii ugu horeeyay ee SNM yeelato ee xuduuda gaara ee deegaan dhaba ka sameystay xuduuda dowladkeedu ayaa noqday waayo xoog iyo xuduud balaaran oo ilaa 400 oo dhalinyaro ah gaaraysa ayaanu ahayn afar urur baan loo kala sameeyay urur isagoo xagga waxa lagu reebay galbeedka oo xagga ay arab iyo xagga saaciidan isaga loo leexiyay saddexdi urur kale urur koowaad labaad iyo saddexaad ayaa la siiyay jiida ku beegan xerada la yiraahdo balay cabane tala yiraahdo cadroosh oo ciidamo xoog li deganaayeen marka xarunteedu waxa ay noqotay meesha la yiraahdo duleedka magaalada yiraahdo Debris ayaa anagu urur ahaan urur saddexaad baan loo jiray halkaas aan u deganeyn waxaana meesha waqtiga guutideeda la wareegay taliskeedii maxamed cilmi samatar maxamed cilmi garani kala yiraahdo dhaawaca oo ilaa hadda naafayska ah iyo maxamed xasan aadan gacma dheer oo isaguna ahaa abaanduulihii guutada allah raxma ku shahiiday 1988 magaalada Hargeysa marka runtii xarumaha iyagii halkaasay noqdeen dagaalo doorana waan ka qayb qaadanay oo deyntii dambe waxa weeyaan xataa dagaal toos marka aan la gelin meeshii ma jirto meel lagu nagaanayo lagu deganaanayo run ahaantiina aan yarad iftiimiye marka leey xarumaha ururka SNM ku lahaayeen duleedka xuduuda horta ma jirin xero dhisan waa xeran oo hadduu geed hoosti wax qalabay iyo wax ku yaala ma jirto waa waxa garab ka qaadanaysa waxa google ku yahay dhar waxa ku yahay intaad xiran tahay wax yar oo bac yar ku qaadan karto saadku waa inta yar ee meesha ku yaala inta badan waxa aad quudataa waa wax cadawga ka furato ayaad ku hamiyeysaa inay noqdaan waa faraguudko dawladda Itoobiya oo dambeeyay waxa way dambe la isku qabay oo jacayl ay isna mar jacayshay waxaan u dhan Itoobiya inoo gumay sameeyay Itoobiya de dambeeyay hadii inagu la dambeeyno lahayn inagu dambeeyno lahayn oo dalkeenii bal inaga soo barakeeyo dhibaato inaga gaadho gumaad la inoo geysto in leena xasuuqo ayuu yaru jiraayo inaan isbadbaadinay inagu u soo baxnay marka hooyo miniga ka dhigan Itoobiyana dababa hareeraha kaga furan dabka hareeraha kaga furan dawladda Soomaaliya la oran jiray iyagu jabhada qaar bay iyadu la tigeedo ay caawisa inagu markaa waxaan ka gufaynay aag dhan oo ciidamada Itoobiyaani ay ka hawlgeli lahaayeen inuu ka gufayn marka hadii dirays tahay iyo hadii rasaas tahay iyo hadii raashin tahay baa inayna siiyaan iyagay dani u jirtay iyaga laftigooda waxaan ka furanay mushaharka ay bixinayaan wada mushaar leena ma siiyayna marka run ahaantii waxay xarumahaasi noqdeen xaruma runtii guulo fara badan aanu ka gaarnay maalinta ugu yartay waa maalinta saxnaad sashaan dagaalka ugu yar ee maalin kasta kula kulmay waa maalinta ciidan sahanaysay shan marka la isxabaday la kala noqdo marka run ahaantii intii ka horreysay gudagalka waxay ahayd waxa lagu hawlanaa oo waa habeen walba ama xeerab habeen arbush ku sameeyo oo inta dul tagto dusheeda iyo halka xarada iyo tuulooyinkeeda u dhow ciidan u gal qasaarasho ku samee bam iyo wax ku tuur miina wadada dhig runtii halganku ma uu yareyn waa dagaalkii ku dhufoo ka dhacay waa isagii dagaaladii ugu qaraaray aad gasheen intii ay dalkii soo gelin
waxaan ka xusi karaa dagaal aad iyo aad mahadhooyin badan u reebay oo loo oran jiray Geedbalaar, dagaalkii Geedbalaar oo kale, dagaal taariikh badan buu reebay, mahadhooyin buu reebay. Waxa weeyaan ciidamada SNM guutooyinkiisa galbeedka badan ku wada galeen dagaalka. Dhulkaas waxay ku taalay xiro aad iyo aad difaac adag u yaala, ciidan adag u yaalo. Ciidda ka sokaysa dhul bannaan ay tahay ay xaradaasi ahayd. Waa dagaalkii la isku daatay tarajeega, la isku galay dhufayska. Oo xataa ay ciidamadii Siyaad Barre nin SNM ahaa iyo nin faqashaha meedkoodii ay kala furfuri kari waayeen weyn halkaas. Godka la iskula dhacay, rasaastii baa gooday, sword baa la iskula tagay, dagaalku rabtay ugu adkaa dagaalkaas oo ahaa. Dagaal isna khasaare badan geystay oo dhalinyaro badan iyo mujaahidiin badan naga dhinteen baa jiray. Oo dagaalka ka dambeeyay oo fara weyn meesha la yiraahdo ka dhacay. Fara weyn markii hore waxa aan jirtay xarun ay degan yihiin ciidamo dad deegaanka isaga ka soo jeeda. Ay degan yihiin jabhado ay sameystay dowladdii Siyaad Barre. Ciidanka hore gaaska cad baa loo jiray wuxuu ku biiray SNM. Mar labaad bay haddana deegaanka ka soo ururiyeen dhalinyaro. Dhalinyaradaasi halkaas iska joogeen SNM waxba ma dareen jirin. Iyaguna SNM waxba ma dareen jirin. Laakiin markii dambe waxa la keenay ciidamo aad u tiro badan oo hambigoodu ahaa ciidamadan meelahan ka dhow in xoog lagu muuqanayo Itoobiya la geliyo. Waa markaa rajaa jirtay iyaga laftigooda xagga Itoobiya wada hadalba xilliga u socda. Ciidamadaasi markay degeen baan warbixintii helay, sahan baan kullay la diray, sahankii warkii u nasiiyay xerada dagaalka waxaan la kulanay kullay ismay yeelan. Sahankan haysanay waxa ay ciidanku meesha ku cusub yahay, weli difaac adag aanay weli qodan, wax badan aanay samaysan. Dagaalka qaabkii aan u qorsheynay runtii ka duwanaad. Dhalinyarada badan ee maanta naga dhimatay waxa dhimashada keenay, waxa difaac aanay ku talagelin oo ood iyo tarajay kala hooseeyay ah ayaan wajiga ciidanka ku dhufteen. Tiina de wax weeye ninkan gudbu ku soo jira. Khasaare badan halkaan naga gaaray. Marka runtii laba dagaal ugu adkaa intan magaalada soo gelin, wadanka soo gelin ina la kulmay qulayda Sayid Cumar iyo qulayaan ka tirsanaa labadaas ayaan ka xusi karaa. Way Maxamed, in badan baa ku soo jirteen dagaalo ku dhufo ka dhaca qawaad ka sameeyneen aagaga xuduudka u dhow. Aan ugu dambeyntii waxa go'aansateen inaad gudaha u soo gashaan Soomaaliland. Aan laba su'aalood oo isku lamaan baan halka ka weydiinaya. Aan oo tahore noqonayso. Aan ciidankii SNM ee bariga Soomaaliland gaar ahaan magaalada Burco ee duulanka ku qaaday waxa idinkii horeeyay 3 casho maxaa idinka dib u dhicina sababay ee sidoo kale markii aad Hargeysa soo gasheen oo ahayd caasimadii labaad ee Soomaaliya maxaad kala kulanteen ciidamadii Maxamed Siyaad Barre halkaas ku sugnaa bal horta maxaa waxba u sabab u ahaa inaan sabab soo kala horreyno markaa wixii inaan yara taabta markii hore ayaan runtii jaalaystay inkastoo taariikh fogtahay oo dee wax badan qofka bilaadmiga markuu ka hadlayo waxba ma ilaawi karaa wax badan baad baalmari kartaa taariikhda sideedii inaad u sheegi karin baad dhici kartaa in baa oran kartaa oo halkaas uu ka tagay waa run to bilaadmiga baa to wixii dad buu kugu qoreen ta xusuusteedu runtii wax badan baad horta baalmaraysa aan hadaba hadii aan tilmaamo horta maxaa wax sabab u ahaa wuxuu ahaa arrin weyn oo runtii SNM aanu intii aan ku jiray xaaladii ugu adkayd maalintii soo wajahaya ayaa horta keentay duruufahan in la soo kala horeeyay in waxaan dhacaanba waxa weyn waxaanu magan u lahayn inuu la deganeen dawladda Itoobiya oo gacantii nagu haysay oo hub iyo saaradinu ka yeelin iyadaas hooy inoo ahay dawladda Itoobiya ee aynu gudaheega deganeen ee hub iyo taakula iyo daawaba aynu ka helaynay iyo dawladda aynu la dagaalamaynay ee hormoodka u ahaa inkii Siyaad Barre loo oran jiray heshiis baa dhaxmaray heshiiskaasi ma aha heshiis ku kooban oo labada dawladood heshiis igad ay qayb ka tahay African Union ku qayb ka yahay United Nations ku qayb ka tahay oo muddo soo socday oo heshiiskii kama dambaystay magaalada Djibouti lagu kala saxeyay ay noqotay la mideeyay taasi markay dhacday anaga waxna loo soo gudbiyay amar baan nigeeyay xagga Ethiopia amarkaas oo oranaya in dhamaan xoogagii dhaqdhaqaaqa wadanka Soomaalida ay gudaha soo galaan xarumahooda jiida hore ay ku jiraan dib uga soo ruqansadaan taasi marka ay dhacdana hubdhigis lagu sameeyo sidii xoolo muquuna ah nagu wareejiyay cidii daawalba ay halkan ka nimid waayo mingistu isaguna taabadalkeeda waxa loogu sheegay inuu heli doono in mucaawirooyinkii jabhadahan la dagaalamaya iyaguna ay joojin doonaan hakin doonaan saldhigada ay ku leeyeen ka soo baxmi doono Soomaaliya taasi runtii waxa ay noqotay qof kasta oo damir lahaa haddu markaa ahaa dadkii hubaysnaa ee joogay jiidaha hore
iyo hadii ay ahaayeen ummadii halgankan loo halgamay ummadii halgankan iska lahayd baaday tahay guda joogeen iyo dad dibad joogeenba runtii waxa noqotay maalin taariikh aad iyo maalin aad ugu adag bay noqotay maalin runtii aad xanuun badan bay noqotay dima jiraysid ninka adoon qori u qaadan ku xasuuqay adoo qori u qaatay oo waliba aaminsan inuu ka adkaaday sidoo ka yeelayada oo iska muuqata taasi waxay keentay in la isku tashado go'aan degdeg la gaaro isna boo isku timid go'aan baa la qaatay waxa la yiri dadkii halgankan lahaa tan meel ku dhimanayna dalkeena gudisa inaga ku dhimana ee inoo qaatay isna boo kamidaysan maanta go'aanka hadaba waxa ka horeysa de waxa loo baahan yahay wax lagu dhaqaaqo haday rasaas tahay haday shidaal tahay haday gaadiid tahay waxba loo baahan yahay runtii sabab badan baa bilaabmay talabada maalintii dowladda Itoobiya qaaday xataa maana awoodi karayn shidaal iiba inaanu helo haddii xitaa lacagihii xag dibada laga soo diray haddii shidaal lagu doonan lahaa oo meel walba kootarbaan baa laga dhigay waa la adkeeyay de wax aad gaadiid yar oo kulbad shan litir ka iibsataana intuu ku wadi kara adigu haddaan jawaabta su'aashii horeysay weydiisay maxaa keenay la soo kala horeynta keenta waxay noqotay wax galbeedku ku soo dhaqaaqaan haba yaraatay maalinta gacanta ugu may jirin waana ka wada hadleen labada dhinac oo shidaal shidaalka ugu muhiimsanaa rasaas wixii inuu qolkiisa ugu jirtay uu deesoo qaadan karay barooda laakiin rasaas shidaalba ugu dara shidaal waxaan ku soo dhaqaaqan haba yaraatay maanaanay barigu wayna dhaameen markaa wuxuu hawlgalaan iyagu way hayeen waxaanu warbar maalmahan la siiyo kulli muddadii aanu qabsanay toddoba cishaan markii hore la yiri toddobadii oo dhamaan ayaa bariga dhaqaaqay waayo wuxuu u diyaarsanaa bariga markuu dhaqaaqay waxaa ku xigtay ciidankiisa cadaad la galay oo 1920kii bur 1920kii baa la galay 1920kii cadaad la galay koobii 30kii ayay noqotay waxaan ku soo dhaqaaqnay inaan helo goor aroor 10kii subaxnimo ayaanu isku nimid meesha la yiraahdo Balay Samatar waxaanu waa inoo diyaar baa la yiri wax hub ama kayd rasaaseed oo naga horeeya ma jiraan qof walba inta dhabarka ku sitaa u kayda wax saad u ahoo de dhuun uu ka dhigan karo waxa dhabarka u saaran baa jira qof bilaad inuu qaadi karo wad garan karta gaadiidna waa urta shacab wax shacab baa iska lahaa laakiin wax lagu dhaqaaqalana waxaan ka soo dhaqnay meesha la yiraahdo wada Bariis goor ay tahay 20kii dhornimo ciidamada cadawgu ee awl difaacooda hor fadhiyay saasay noogu muuqdaan iyaga xaqooda tamaashaad baba ka socdo oo de inay soo dhaweyn baa diyaar u yihiin in la soo dhaweeyo laakiin warkeeda waxa bay ugu arkaan badde inaan jabnay oo la soo dhaweeyo garan dad iska miidaama oo de iska soo gelayo oo mid caraysan inuu yahay waxan qoriga la hadal u laya laakiin way ka war helaan in burca la galay oo warka way ogi marka anagu waxaan ka degdegayna si aan culaysku ugu dhicin ciidamadii burca galay in aan deem garanaysa ciidamada ka ruqansan doona galbeed intaanay ku ruqansan inaan ka qayb qaadano oo ka gaarno ayaan ugu aansanay waan soo dhaqaan anagu oo gaayidkii saaran ayaa meesha garabis la yiraa iyo jidgooyin looga galay wuxuugaa yaro rasaas oo googoosa ayaa dhacay wax saara ma dhicin inaan baan naga dhaawacin Mustafa Loorin jiray in uu ku dhintay markii dambe Allaah raxma sid markuu soo dhaafin masalaha markan marayno in masalaha ku soo dhawayno horta aragnay diyaaradii sawir qaadii wixii baan dul maray dhig umaanaa dhigin haddana tumiigii waxba aan dul maray waa noqdeen marka aanu masalaha marayno markaan ugu waxaanu Sayid Umar dhinaca kale Sancaar baa ka soo dhaqaaqay mid kale waxa weeyeen markaas halka marayno masalah oo gabal kuna dhacay dagaal weynna qabsaday maxaa wadataan hub saaciidankii ciidanka iyagu waxa weeyeen ciidankan galbeed ka soo dhaqaaqay waxa lagu qiyaasi karaa ilaa 900 ilaa 1000 askari oo deebjay hubaysan ama 1100 ayaan tirahaan guud ahaan aanu nahay laakiin ciidankii meel ma wada mari karaan way qayb sanba iman kara waaye markii horeba deni walba ciidan biyo walba u lahaa oo jiid baa loo cayimay markan soo dhaqaaqayne qolo walba meel baa loo cayimay taliska guud in baa loo cayimay xarunta 26 qaybta 26 looga talinay barjiix qayb baa loo cayimay xaridi daraawishta qayb ciidan kamid baa targetkiisu ahaa miiska saraakiisha ciidan naga mid baa u qorsheysnaa xarun kasta oo ay leedahay xaradii waxa weeyaan in waxa gantaala oo laba qaybood ah midna xagga Biyeeshiina ku taalan midna xagga Sheekh Cumar dushiisa ah ciidan baa u qaabilsanaa oo ku beegna airportka ciidan laakiin waxaas oo dhan wuxuu isbedeli doonaa oo bedeli doona ta xaaladan adag ee la kulanay masalaha kala kulanay xaaladan filayney runtii ma waayo xaalad aad u baaxad weyn ciidan awoodiisu aad u badan tahay ay horta halka naga helay
dagaal weyn dhacay. Mushkiladaha kale ee noor dhibaatada keenay ee markii habeen ay noqotay meeshii dadku war isgaarsiinba ma leh. Wax raadi iyo hon haysana oo lagu xiriiray ciidamadani haba yaraatay ma jiraan. Waxaan nimaska garab rartaa. Waad qiyaasi kartaa ciidan dhan culweyne aan raadi ku xiriiran aanu jirin. Waa gacan taabasho. Cadow aan ku hareeraysan cadow baad ku dhex jirtaa. Ruux sidii la isku hor fadhiyaba. Saraakiishi waxyaabada baa laga dooday. Qulayn waxa ka doodeen xaaladdu waa adag tahay dadan noqono maxaa dhacaya. Tii waxa la dareen noqono Itoobiya la dib noqosho ma jirto. Tan nimankana waa adarkaysa waagoodu inoo ugu bariyo maxaa dhacaya. Waagoodu inoo ugu bariyo hal guutaa inoo ugu filan. Waxaan inoo wadanaba hal guuto ay cagta marinaysa. Habeen waa hiil. Inta habeenka lagu jiro aynu sidaynu gudaha u gali lahayn aynu ka fakarro anigu sida u dhacday ilaa kama garto. Ciidan dhan baan ugu wareegsanaa. Dhan walba oo laga wareegsanaa. Si ay u dhacdo ilaa hadda ma garto. Waxaan ku war helay inaan laag yar ka dhaadhacnay baabuurtan wadanay xagga Sheekh Cumar laag yaro naga xigtay baan soo dhaadhacnay. Alxamdulillaah Rabbi Ilaahay waa noo suurtageliyay. Ruub yaro shuuxin habeenka uu helay meesha uu nagu helay. Halkii Sheekh Cumar waxaan soo maray iyada oo meeshii ay biyeysantay biyaan ka sii dhaansanay. Sidii baanu ku wajahnay oo nu ugu dhaqanay xaggii xaruntii taliskii taliskii looga talinayay 26aad oo halkan imikana xarunta oo ah ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliya xaruntooda guud oo halkaas Morgan fadhiyay aan toos ugu dhaqaaqnay dagaalkii xabadihii ciidankii xaggaa naga jiray iyagoo oon warhayn baa nagu bilaabmay dagaalkii ciidankii difaaca u ahaa taliskii guud ayaa xabadiisii nagu bilaabmay ciidamada iyagu wax difaac ugu jiraan nala hor dhigay halkii difaac kaga jiraan wali ciidanka hor fadhiyaan baa u haystaan waxay xitaa aaminsan yihiin in ciidan hor fadhiyo oo nimankan meesha ay yihiin in qayb kale ay tahay ciidamada halka ka gudbay oo iyaga laftooda argagax baa ku noqday ku dhacay sidii ay xabadii sida u socotay waxaan isla galay taliskii guud waxaa lumay hoggaanka iyaga uu lumay markaa hoggaankii ciidanka hoggaaminay iyo ciidankii waa kala xiriir furtay waa ay raadiye ma jiro waa habeen ciidamada kalaan isku milanay dagaal weynaa dhacay dhimasho badan anaga weyn ugu dhacday iyaga toodu hadal male waxa weyn ciidamadii wax adarkaysa xataa adiga oo ciidankii dhex socdo oo adarkaysa ciidamada kale oo adigii baa ku dhaxmaraya hebel iyo hebel baan ninka idin dhaxeeya wuxuu dagaalkii socda ciidanka iyaga xoogiisi waxay u gudbeen xarada dhab jeex waxaan aniga iyo rag badan oo kale ka mid noqonay ciidamada ku haray xaruntii guud ee taliska nin Cabdi Kariin Haashi loo oran jiray Allaah yarahmahu u dhintay sirkaal aha oo meesha marka ragina la joog kamid ah wuxuu yiri gaadidkan inaga gubin gaadid badan baa naga yala meesha waxaanu qabsanay ciidamo jirtay iska jooga buu anagu waxaanu haysana xarunta gabigeeda ma anagu alla wareegnay laakiin undergroundka ay dad badan iyo ciidan ku jiraan taangiyadan hareeraha ayaga yala laga yaacay cid noo ka haysa ma jirto iyo cidna facarid karta ma jirto dhalinyaraan anagu quriyahan kalaan u dhaqaana waxaan kale anti tank waan noqana anti aircraftka quriyaan si ka ogeey suuga shilka waxaaba waan garan karaa transistor waxaaba waan garan karaa brownka dhashiika waxaaba waan ridi karaa laakiin baabuurkii tankiga ah cidno ka haysan ma jirto waxa habadii bilaabantay labadii habeenimad fooq taliska guud ka bilaabantay ilaa waqtiga way dhacaysa halkan jooga laftigeeda ciidamada tal dagaalamayna markaasna waa xilliga waa 10kii aroornimay markaan nagu gaadhay 10kii aroornimo anaga wuxuu waagun wax ordo waagun ugu biriyo 10kii aroornimo ku gaarnay taliska guud anaga joogna rag dhaawac ah oo naga tirsan meesha yaala dhimasho way jiraan ciidamada badan oo ciidamadeedu halkan raayaga yaalo habeenimada dhintay way jiraan arintu markaa halka marayso 10kii subaxnimo markay marayso taangiyada iyo wixii hareeraha naga xigi dib u soo ruqaasadeen taliska guud anaga joogna ma dafisa ku soo dhaaf waxa anaga markaa nooban magaaladii hore uma si gudbi karo oo waxaan ciidamadeedii moodin inaga horeeyay hareeraha naga xiga maba ahay marka waag noo briyan ogaanay waxaanu kamid noqonay ciidamada lagu khasbay mar labaad geesti aan ka soo galay dhalooga saar magaalada halkaas waxa yaalay markaa gaadiid farabadan oo gaadiid kabinimada aan ku soo raacnay aha baabuurkii qoriga BM ka hayo weynaayo mid oo halka yaalay oo aadan dhamaac la yarxmay gacanta ku hayay xidma meesha yaalay halkiiba baabuurtaas oo xogaamayd iyo dhow dhaawac yaalay ama halkii ku tagnay markaa waxaanu nahay ilaa dhowri lixdan tirada guud ragay halka dibad markaas ku soo haray baa talaabale taa waxa la yiri ciidanka xabad weyn ugu socota ciidankeeni uu kala go'ay qaybi wataa gudaha gashay ee magaaladii gudaha ka dagaalamaysa
qayb wa tahay halkan inuu hor joogo waxaanu aaminsanaynaa halkan inay taliskii xaruntii noo tahay waxa ay noqotay in aanu mar labaad soo wareegno tiisanu soo wareegi karaa in gacbad baa socotay marka ragii badankiisu waxay isku raaceen in aanu dhaawacan iyo meedkan qaadno meesha masajidka la yiraahdo oo deegaanka ka soo dhaaqnay guurca uu ku tagno laakiin waxa naga horeeyay iyaga laftigoodu xarumihii iyo ciidamadii aanu soo jeednay markii hore dawa naga horeeyay diyaaradii baysan ugu dhow wareegaysay qoriga BMK la raadinaya oo inay qoriga BMK oo kobir oo tadhumad buu waa de aaladda ugu culsan qowl galayna weeyaan kaani bamba ku dhuftaa bidoonaya adigu tiyaalay noqotay ilaahay waa nagu badbaadiyay ilaahay waa nagu galaday goor habeenima ayaanu mar labaad halkii aanu shalay ka soo dhaqaaqnay oo masajidka ah rag dhaawaca iyo dhowr meeda aanu halkii ku rognay dadkii oo soo oogsaday oo banaanka wada taagan ilaa dadkii warbay sugayaan dadka deegaanada aanu ka nabinnay waxa ay dadkii aanu ku noolayn halkii wax halkaas soo gaarsii dadka deegaanada haddii ka shee degan bay ahay haddii biyoodii taa biyoodii lacabay haddii daryeel ay tahay haddii raashin tahay haddii xoolo tahay deegaanta aanu xoolaynay haddii warbixin nooke ay noqoto oo iyaga dad ugu dhaxmaray oo deen in hebel oo reer shirka degan weeyaan oo cadawgu way iskarnayn iyo xarumaha ka horeeya xariyaha taas markay dhacday waxaa jalan loo keen iyagoo dadku inagu dul ooyeen oo deynaysan dhamaatay oo dhowr ilaa xidankeen qof meesha maraya ka soo hareen ay dadku haystaan isla salaadii hore ay halka dhaqaaqan dagaalku ka socday hargeysa uu ka socdaa salaadii hore halka soo dhaqaaqan masalaha waxaanu nimid goor casar kulbisan diyaarad iyo xugo gabanayni casar baan masalaha nimid waxa weeyaan rag dalyaqaana ayaa wax idan laamideen halka aan ka gudbayna laamideen ku cross gareynayna xagga iyo xeerid magaalada ka soo gareynaa runtii dabar ku dhulka yaqaan dhulku waa u sahlan yahay sidii baan habeenkii labaad magaalada ugu soo guriyo noqonay marka magaaladii Hargeysa habeenkii hore waa kan waagu noogu bariyay ee 2010kii wuxuu waagu noogu bariyay taliskii guud habeenkii ku xigay waagu kan noogu bariyay masajidkii habeenkii saddexaad hadana waagu noogu bariyay halkii xaruntii waa ciidan yar oo aad u tiray yar baan markaa ku jiray bay gudaha ciidanka ma badnaa waa ciidamadii bar xagga waqooyiga u gudbeen bar waxa weeyaan xaggan iyo waxa weeyaan wadwad isla waqoorta wadada ciidamada xagga u gudbeen wadada waqooyiga waa wax dib u soo noqday oo uga u noqday intayada dhaawaca iyo gaadiidka raacnay hadana soo noqotay mooyaanay ciidamada kale waqooyiga jiraan adigu hoggaankii iyo saraakiishii xataa laftigood magaalada kuma wada sugnay waayo waxa weeyaan dagaalku qaabku u dhacay wuxuu ahaa qaab runtii tanaga baaxad weyn waxaana dadka isku hago dadka isku haya waa marka uu jiro the communication hadan xidba jirin oo ciidanka aanay wadaba hadli karin sideebay jiid ugu wad jeesan kara marka dagaal weyn dhacay culweyna dhex galaan ciidanka waa kala lumay magaalada waa kala lumay runtii halkaas aanu ka bilownay oo ka amba qaadnay habeen barre roorti soo barre habeenimada ku soo galay halka la yiraahdo in allah subhanahu wa ta'ala maxamed xafada daruuraha eriyada ilaa intan xawaadle xafada ayar intii asanay ay joogtay ay ku sugnayeen aroortii baan markii ba soo dhaqaaqnay dagaalku horeeyay wax nagu qabsaday dagaal aad u weyn oo ahaa halkan la yiraahdo xira awr halka iskoyska dagaalku horeeyay waan ku badan runtii ku qabsanay dad badan ku leenay aan xarumaha halka ka sameysanay marka dagaalka magaaladu sidaas ayuu ku bilaabmay gudaha magaalada saas aan ku soo galay intaasii ayaynu ku joojinaynaa wareysiga qaybta koobaad ee aan la yeelanayay mujaahid maxamed xuseen meecaad oo aan kula kulmay magaalada london waxaad ka daawanayseen telefishinka bulsho tv yuusuf abdulle dhagax tuur ayaan ahay nabadgelyo